heshiisoo raac ah ayaa la kala dhigay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Dagaaladan dhexmaray labada beelood ee walaalaha ah ayaa waxa ay geysteen qasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Heshiiska hordhaca ah ee la gaaray waxaa goobjoog ka ahaa odayaal waxgarad, siyaasiyiinta labada dhinac, iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dhaqankii ka qaybgalay ayaa sheegay in muhiim tahay in la gaaro heshiis dhexalgal ah. Waxay ku wareegtay gacanta kabxalley, waxay ku wareegtay ciidanka amniga, hadday tahay militariga iyo booliskaba, labadaas ayaan ku wareejinay, taliyaashoodiina waa joogaan. Dhammaan wixii ma aragtay adduunyada daafeeda joogo dhan sidaasa ogaadaan. Saacadda laga bilaabo waxaa lagu ogyahay ciidanka amniga lagu ogyahay. Annagoo odayaasha dhaqanka oo hogaaminaya Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, ujeedkiisuna uu ahaay amarka uu bixiyey in beeshii xawaale oo markii dhibaato badan ku dhacday u gagsa waaysay dadkii deegaanka ayna ka saartay kabxalley, isla markaasna Ugaasku oo go'aan ku gaaray in baaq nabadeedna uu jeediyo dadkii qabsaday tuulada kabxalleyna oo kaga bixiyo shuruud la'aan. Taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Kornel Maxamed Xasan Baakaay ayaa sheegay in deegaanada lagu dagaalamay ay ku sugnaan doonaan ciidanka dowladda inta heshiis buuxa ay ka gaarayaan beelaha halkaasi ku dagaalamay. Annaga oo ka socona ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama guud ahaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, waajibna oga soo baxnay talisyadii aan ku sugnaynay oo ah in dadkaas dagaalamay oo walaalaha ah dhiiggooda la baajiyo oo la kala dhex galo. Waxaa noo suuragashay in hadda tuuladan oo dadkii degnaa ay ka barakaceen dagaalkii dhacay awgeed, in aan hadda ku sugannahay maleeshiyaankii dhinaca kalena laga saaray, iyadoo Ugaaska iyo dhaqankii ay arrintaas ayda aad nogala shaqeeyeen oo kaashanayno. Dhinaca kalena waxaan rajaynaynaa in hadduu Ilaah ku rooyo dadkan ehelka ah dib u heshiisiin ay helaan. Heshiiskan labada beelood ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmo ka hor madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaabi Xuseen uu ku baaqay in la joojiyo dagaalka, waxaana maalmahan soo aadan la filayaa in labada beelood ee walaalaha ah kulan lagu heshiisiinayo uu ka furmo magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sahrawadan warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.